ولكن النظافه oo si wada jir ah uga qayb qaateen madaxda iyo shaqaalaha wasaaradaha boostada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa maanta ka dhacday xarumaha wasaaradaha si ee magaalada tan muqdisho ibraahim guule isaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta nadaafada adduunka ayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay weheliyaan walwadeenada wasaaradda boostada waxay ololeyn nadaafadeed ay ka sameeyeen xarunta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo wadooyinka ku hareereysan guud ahaan qaybaha wasaaraddaasi ay ololaha nadaafadeed si isku mid ah uga socdeen iyadoo sidoo kale ay jireen qaybo wasaaradda ka mid ah oo geedo waaweyn ay ka baxeen isla markaana laga nadiifinayay agaasimaha guud ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dowladda soomaaliya axmed xaaji cabdi ayaa sheegay in iyagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha dalka ay aad ugu faraxsan yihiin in shaqaalaha wasaaradda ay kala qayb galaan hawlaha bilic soo celinta wasaaradda. Waxaana runtii maanta sharaf iyo karaamo noo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ibraahim Isaaq yar uu nala joogo. Sidii ay xukuumaddu fartay ama amartay sida ka muuqata wasaaraddu maanta waxay qabatay subaxii saaka shaqadii ugu horreysay galay waxay nadaafad rag iyo dumar iyo askartii meesha joogtayba marka shaqadii saaka aad baan runtii ugu faraxnay in dalkan waxa lagu dhisay iska wax u qabso in xukuumadda soo jeediso dadka ee dalka in la nadiifiyo oo weliba la dhiso amnigiisa laga shaqeeyo waa waajibaad saaran qof walba Soomaaliya keliya ma xukuumadda Prime-ka madaxweynaha iyo wasiirada ma shaqaaluhu waa ka qayb shacabkuna ka qayb wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee dowladda Soomaaliya xildhibaan Ibraahim Isaaq Yirow ayaa sheegay in dhammaan xarumaha wasaaradda boostada ay ololaha nadaafadda ah ay si toos ah uga socdaan taasina ay farxad u tahay dhammaan madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda waxaan muxuu ahaa kala qayb galay shaqaalaha saaka muxuu ahay xarunta weyn ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo aad arkayseen oo telefishinka qaranka uu goobjoognala ahaa jididka ku hareeraysan deriska iyo muxuu ahay wasaaradda gudaheeda iyo banaankeeda ee qashinkii dhoobnay ayaa muxuu ahay saaka shaqaalaha ka shaqeeyeen si hufan ayayna muxuu ahaa u nadiifiyeen annagana waa kala qayb galnay wasiirka qaybo kale oo wasaaradda ka mid ah ayuu jiraa wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada mudane injineer Cabdi Cashuur asagana shaqadaas oo la mid ah ayuu ku jiraa oo wasaaraddu waxay leedahay laba xafiis oo kale mid waxay ku leedahay madaxtooyada agteeda ICT center ayaa la yiraahdaa halkaas ayuu muxuu ahay shaqaala badan joogan oo shaqada noocan oo kale ay ka hayaan qaybta kale ee wasaaradda xafiis ay ku leedahay oo shaqadan oo kale ay ka socoto waa xarunta wasaaradda warfaafinta xafiis aan ku leenahay shaqadaasi si habsami ah oo wanaagsan bay u socotaa dhinaca kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa maanta ololaha nadaafadeed iyaguna waxay ka bilaabeen xarunta wasaaraddaasi iyo sidoo kale wadooyinka ku hareereysan iyagoo ay weheliyaan howlwadeenada wasaaraddaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri ayaa sheegtay in ay joogteen doonaan howlaha nadaafadeed oo ay maanta bilaabeen waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan maanta keliya ma aha marka waxa la samaynayo waa inaan sidaa u wada ogaanaa aniga wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha waxaan u taagannahay inaan fulin laakiin maanta keliya ma fulinayno mar kastaan fulinaynaa haddii allaha oo dal ogolaado wabilaahi towfiiq shaqada ha socoto saasaan isku ognahay Ibraahim Guule Isxaaq telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho